السلام عليكم عبد الودود عبد الغني نغهرين ولا الكوسو دو تلفزيون كاريال ان وحان دوني ان وحكا ويديو اسلامات وحا لو دواقي حلكي غوبل كتوك دير ليس كي سي لباتن كي عيارتي وحد كميد هاد لباتن كي عيارتي ولا ويغو بدنيت كوحدة هذا ان حدقها ان اركا ما اسكي ستارس لدهو ان تدابا كميد اي كاكي تشيرين وحد اسلامات صور شعي سي ورقادة تورك تبراها بلشادة تكو شيغس ان انا تكميد هاي ان حلكي غوبل كتوك دير سيوبي تراوغيد ان bal ma noo sheegi kartaa waxa sababay inaad maanta adigoo ka mid ah xiddigaha gobolka Tagdheer ugu cadcad ee ku xisaabtamaya gobolku inaad ka cudur daarato oo aad tiraahdo kama mid ah xulka gobolka sababo jira awgeed ma nala wadaagi kartaa sababaha walaal iyo horta sekriye aad baad umaafanta walaal waana dhowahay waan ku dhowahay kiisiga yaryar si gaar ah iyo si guud ahaaneed baan ku salaamayaa niyo walaal horta gobolka waa la soo saaray maanta waana la shaaciyay tiimka materiya xulka gobolka Tagdheer wala sayad ugu sababo jira awgeed oo dee in carabaad imaayo laakiin waxyaala badan oo jira oo gobolka ka jira awgeed ayaan uga tiri doonin gobolka insha allah ma laga yaabaa inaad gobol kale magaciisa ama maaliyadiisa xidhatid maadaama gobolkii Togdheer ee aad ka soo jeeday aad ku ciyaaraysay kooxdiisa ka dhisan qaar ka mid a inaad gobol kale u safatid oo aad ka tagtid gobolka Togdheer ha insha allah waan rajeynayaa sekriyo oo imkaba gobollo ay la soo xidhiidhay diilaa ina gaadhsiiyo waan rajeynayaa taana waan ku rajeynayaa inaan laba gobol bay horyaalla imika labada gobol aan diduunu safto adi ilaahay na gaadhsiiyo waa ku rajo weynaytaa waxaa la isweydiinayaa bulshada gobolka Togdheer ee daawashada kubadda jacleyd ama ku daawan jirtay in ay is yidhaahdaan cabdiwaduud maxaa kolay su-aalo badan baa la iska weydiinayaa dadka taageerayaashaadii ahaa ee gobolka ku sugnaa maxaad ka jaahil saaraysaa maxaad se u sheegaysaa aha wallaahi horta gobolku cidna kama dahsoona waxa magaalada dhex yaaliyo waxa gobolkeena sababa waxyaalaha ka jira iyaga laftarkooda dadka magaalada ku dhaqan ee jooga dee gobolka u hanqalkaagay isle hebel hamiltano gobolka wax walo sababaha jiray iyo dhibaatooyinka gobolka ka jira way og yihiin insha allah iyaguna waxaa rajeynayaa inay koosi fiican wax u suuraystay inay noqdaan cabdiwaduud ma lays odhan karaa sababo jira awgeed maadaama aad sheegtaan ku xusinaad tiri dib baan ka sheegayaa gobollada waaweyn oo kale kuweebaad aada u jeceshay inaad maaliyadooda ku ciyaartay intaana dib ka sheegin wallahi sigriyo horta waxaan aada u rajeynayaa imkaan ugu rajo weynaa gobolkaan ugu dhow inaan ciyaaray haddii ilaahay nagaasiiyo sool sool waaye cabdiwaduud aada baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba ay aadaa mudo waa sigriyo.